sheegayso kale aan hadda inay gabdho jiraan ma ogi. Gabdho wax adduunka ka jira ma leh, gabdhaha dhan hoosta ayay ka cunan yihiin. Adu marka wuxuu guursaday gabadh, gabadh isku sheegaysa. Wiilkaasi wuxuu ku nool yahay waddanka Jarmalka. Wuxuu yidhi markaan guursaday wallaahi inuuna been sheegaynin. Wuxuu yidhi habeenka markaan seexanayno diricii wasakhda lahaa oo maanta dhan ay jikada ku joogtay, diricii maanta dhan ay jikada kula jirtay bay igula seexan jirtuu dhahay. Barfiiriya, diricii maanta dhan jikada ku jirtay igula seexan jirtuu dhahay. Wuxuu yidhi waad ogtihiin jirka haddaan la dhaqin dhanaan buu yeeshaa, milix buu yeeshaa jirku. Habeenkii nin iyo naagtii dee wax walbay samayn karaan midhaa, markuu isdhehdhegaca ka leeleefuu isdhahay baa wuxuu arkay dheecaan yaroo dhanaan oo aad iyo aad u dhanaan buu arkay. Waxaan ku dhi markii dambe wuxuu yidhi heer xataa waxay gaadhay markii dambe uu ma artina waa ninkeedii ay gogoshay xataa u diido. Wuxuu yidhi wuu soomi jiray, wiilkaas Jarmalku joogo wuu soomi jiray. Markii dambe wuxuu yidhi aleelaha anigoo naaqaba naagnaan qabin noloshan kuma jiri karo. Wuxuu sameeyey wiilkii iyadiibu la hadlo, wuxuu ku yidhi gabadhe waxaan rabaa aniga inaan guursado naag, inaan bar waxaan rabay buu yidhi inaan ogaado inay maartay gabdhaha dhani sida naagtaydu oo kale ay yihiin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi gabadha inaan guursado oon bar gabadh waxay tiri buu yidhi guurso. Markay igu tiri buu yidhi guurso gabadh waxay Switzerland joogta oo garoobahay, lakiin aan waxba soo dhalin ayay isbarteen. Gabadhiibu guursaday wiilku waxaan ku yidhi alaal buu xataa lahaa, wallaahi inaana been sheegin ilaahay baa iga sareeya, carabkan maanta qoyan berri waa engegayaa. Wuxuu yidhi horta calooshu waa layga riday. Wuxuu yidhi gogashii suququrka laygaga dhigi jirayna wuxuu yidhi sankaan ka keenay, sanka ayaan ka keenay. Wuxuu yidhi gogashiina, gogasha hadda waa dareemi kartaan, anoo afkayga kuma ballaarinayo, laakiin wuxuu yidhi sankaan ka keenay. Dhidid waxaa iga yimid buu yidhi kulul haaka. Wuxuu yidhi nolol baa, wuxuu yidhi aniga dhan wuxuu dhidid baa iska tuuray. Waa loo baahan yahay nolosha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan maxay ka hadlaysa, laakiin runta marka realityga laga hadlo waa wax jira, nolol waa loo baahan yahay. Laakiin waxoogaa in la astro waa qurux badantay, laakiin waxa laysu guursanayo qof waliba waa og yahay inayna wax kala ahayn. Wuxuu yidhi marka wiilka dhidid baa iga yimid buu yidhi haaka, waayo wuxuu yidhi waa soomi jiray. Wuxuu yidhi gogol fiican ma haysan, haddii xitaa aysasa wax dhanaan baan meelahan. Wuxuu yidhi marka nolol maahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi haaka baan dhahay. Wuxuu yidhi weligay buu yidhi markaan shaqada aadaya ayadoon casiir la iigu ridin boorsada, gabadhii iigu horreyso casiir boorsada iigu rideed waa gabadh garooba gabadhaas. Gabadha gogasha ku qancisay oo gogasha ku boodboodsiisayna waa gabadh garooba. Gabdhaha garoobada laga helaa sababtay tahay gabdhaha garoobadu nolosha ayay wax ka yaqaanaan. Gabdhaha garoobadu nolosha ayay wax ka yaqaanaan. Wuxuu yidhi wiilka walaalkeenihi markii dambe wuxuu yidhi markaan dhaho shaah baan rabaa, shan daqiiqaba waa ila joogtaa, shaahi waa bislaaday, shaw waxuma diyaarad baa gabadhu. Wuxuu yidhi waydkaygii bay riday. Wuxuu yidhi maalintii dambe haddee gabadhaan idinlaha idinka sheekeynaya waa gabadh garooba, fiiriya qiimaheeda. Weligay ayadoon kaba layga bixinin baa wuxuu yidhi markaan shaqadii ka imid maanta dhan baan soo shaqaynayee. Qofka bilaadanku waa u baahan yahay in loo naxariisto, ninkaaga inaad u naxariisato waa loo baahan yahay. Laakiin yaa laga helaa maarta garashada, ayaa laga helaa garashada, waxaa laga helaa gabadh garoobaa laga helaa. Sababtay tahay kale waxba ma taqaano, maxayba garanba waxma taqaan. Wuxuu yidhi nolosheeda ayadoon kaba layga bixinin markaan saa shaqadii uga imidan oo maanta dhan soo daalana bay wallaahi wuxuu yidhi intay jilba joogsatay bay wuxuu yidhi kabihii iga furtay. Wuxuu yidhi markaas haddana jaakeedkii iga bixisay. Markaa uu ka sheekeynayo isku guri bay labada naagood joogaan, la socda isku guri bay labada naagood joogaan. Gabadha markuu soo guursaday waxay ku tiri guri kara ha u kareynin, gurigeennana shan qola, shanteennaa qol waa inaad hal qol dejisaa bay tiri. Waxba guri xabiiba ha u kareynin. Markay isku guri bay labada naagood joogaan, wuxuu yidhi kabee markay iga bixisay ee jaakeedkii iga bixisay oo maanta dhan soo shaqeynayay, yaa laga helaa garashada, gabadh garoobaa laga helaa. Wuxuu yidhi ilmo kululba waxay iga soo tiri buu yidhi helelelaq. Sababtay tahay waxaana weligay soo arkin baa la itusay, nololaana weligay soo marin. Oo 8 sano ayaa naagta qabu dhahay, shan ciyaar ayay dhashay. Nolol aana weligay soo arkin 8 sano naagta qabay ayaa wuxuu yidhi gabadhan ay bartay. Wuxuu yidhi waan ilmeeyey, wuxuu yidhi ilma iga soo yacday. Abaayeleydii kale wuxuu yidhi albaabkay ku gabanaysay waxay aragtay buu yidhi anigoo ilmaynaya, ma aho ilmaynaya aragtay, wax kale lamaan ooyinuu dhahay. Waxaan la ooyay uu dhahay siday gabadha walaashay igu naxariisanayso.
wuxuu isay xushmaynayso haday dhinac walba tahay haday xaqi gogasho tahay haday xaqi cuntada tahay haday xaqi nadaafada tahay wuxuu waxaan u imaadaa warigay ma arkin u dhahay naagtaydii hore ayadoo isu kay hagaajisay waxay ii timaad daabuuri inta ilaahay timayro qurux badan buu sii gabdhaha garoobada waa gabdhaha adduunka ugu timaha qurux badan moogtiin horta adduunka gabdhaha garoobada waa gabdhaha adduunka ugu timaha qurux badan ilaahay wuxuu na siiyey timaha aldhaa haddaan garoobannahay timo aad iyo aad u qurux badan sababtoy ta annagaa ka shaqayna timaha iyaga timahaaga markaad ka shaqayso qurux bay sii noqonayaan marka waxaan idiin sheeg gabadhiba gabadhay ay ka garoobsantay waa ka timo qurux badan tahay gabdhaha quruxda timaha loogu gaadhayna waa gabdhaha garoobada ogaada koobkaas annagaa ku qaadnay wuxuu yidhi intay timo yar halkaa kaga xidhabeenka ay wuxuu yihi dirac yaro qurux badan iyo rajisiinka isagu iga xirato ilaahayna wuxuu yihi gabdhaha garoobada waxa laga hela ma taqaanaan kubab aad iyo aad u qurux badan oo ishu ay ku raaxaysanaysa xataa gabdhaha garoobada laga helaa kub aad iyo aad u qurux badan oo biyaha aad ka dhex cabaysa xataa gabdhaha garoobada laga helaa yaa gabdhaha gabdha kale kubkaa male wuxuu yidhi intay dirac yaroo qurux badan iyo rajisin yaroo qurux badan oo isoogii xirato oy timo yar halkaa biinka kaga xirato bay wuxuu yihi intaysaa iyo dhex yaroo madag ayaa laga helaa gabdhaha garoobada laga helaa gabdhahaas hadda waa garoobaan ka sheekaynaya la soco wuxuu yihi dhex yaroo madagay leedahay saa marka iyo hormarto saa iyo hormarto wuxuu yidhi aniga dhandhareer baa iga soo daata sabablabista kay qurxiya marka yaa laga helaa garashada garashada waxaa laga helaa gabadh garooba gabdhaha garoobada garashada laga helaa gabdhaha garoobada laga helaa noloshaas marka rago waxaan idin leeyahay halkaad gabadh kale oo hoosta laga soo cunay oo soo rafaaday oo liibiya soo martay oo soo jabtay oo soo hoogtay aad odhan lahayd waan guursanayaa waxaa kaaga qiimo badan gabadhaa garoobta oo nolosha wax ka taqaana gabadhaa garoobta ah oo nolosha wax ka taqaanaa kaaga qiimo badan gabadhaasaa waxa weeye inaad ku daasho marka buubaabada yara waan ku nasanayaa deenna waxa weeyaan farxiyo kaba yare gabdhaha garoobada ayay niyadda waxoogaa u dhistay marka waxa weyaan heestanna annaga ayay nagu socotaa iyo qiimaha aanu leenahay iyo sharafta ilaahay na siiyey karaamada ilaahay dushayada saa ugu duldaadiyey marka gabadh garooba waa haddaba ragga waan idiin sheegayaa gabadha garoobta intaad ugu tagaysaan kuu sheegaya oo gabadha garoobta aad ka helayso dhex madaga shan ha dhasho lix ha dhasho gabadh garoobaad ugu tagaysaa timaha aldhaa la moodo oo biyo dahabna gabadh garoobaad ka helaysaa soo dhaweyn gabadh garoobaad ka helaysaa maxabayn gabadh garoobaad ka helaysaa kalgacayl iyo gogol wanaagsan gabadh garoobaad ka helaysaa cunto aadiya u macaan iyo rasbagti gabadh garoobaad ka helaysaa hooy yay ku dhaafin gabadh garooba insha iska ilaali gabdhaha hoosta laga soo cunay gabdhaha hoosta laga soo cunay iska ilaali intaas gabadh garooba waxaad ka helaysaa inay ninkaa dhigto war haddaad hesho gabadh garooba aad ka hesho inay gogol macaan ku siiso inay cunto macaan ku siiso inay nadaafad ku siiso inaad jir aad iyo aad u qurux badan ood ku raaxaysato oo aad ku raaxaysato ay ku siiso waxaan ku dhinay ninkaasoo saarta haddaad hesho gabadh garoobaa laga helaa gabadhaasaa laga helaa noloshaas waa haddaad rabto inaad reer yeelato iyo mustaqbal awlaad aad iyo aad u qurux badan ayaa laga helaa gabadh garoobaa laga helaa haddaad rabto inaad ilmo qurux badan oo wanaagsan aad dhasho oo caqli badan oo hooyo kartilihi ay dhashay waxa weeya gabadh garoobaad ka dhalaysaa haddii kale tukulaha dhakaha ka dhaa dhabaysa heestanaan ku nasanaynaa gabadh bahaladeedu ay saa u qurux badan yihiin yaa laga helaa gabadh garoobaa laga helaa gabdhaha garoobada dhan tabniga ayay kuwa kasii daran weeye hinde iyo kuwa kasii daran marka gabdhaha garoobada ku raaxaysta insha allah waxaan ku leeyay gabdhaha garoobada haddaad guur rabta ka raadsa gabadh garooba adeer جعليو حاسد كان عندك هو ديغن فحلقه جعليو
oo ka darantii haddaanu nahay gabdhaha garoobada aadka iyo aadka u qiimo badan xaasidkayagu waa badan yahay gabdhaha garoobada xaasidkayagu waa badan yahay sababtoy tahay waanu ka qurux badannahay gabdhaha kale waanu ka karti badannahay gabdhaha kale waanu ka sharaf badannahay gabdhaha kale gabdhaha kaleta waxayna qabanin baanu qabannaa gabdhaha kale awlaadayna soo saarin baanu soo saarnaa sidaa laadigeed xaasidkayagaa badan farxiyo kaba yaraa sheegta gabar ku boodboodsiisa oo markay inta ilmaha seexiso toddobada fiidnimaba intay sariirta ilmaha ku gurto waxaan ku yidhi intaad shaqada ku maqantaa intay isu soo hagaajiso isa soo qurxiso rajsiyar aada iyo aada macaan kuu soo xidhato guriga saa ku ciyaarsiisa ayaa laga helaa gabar garoobaa laga helaa sababtay tahay waqti bay jeceshaa inay kuu hesho waxay jeceshaa inay maqsuud kaa dhigto waxay jeceshaa inay niyadda kaa dhigta ayaa jeceshaa gabar garooba gabar garoobaa la guursadaa oo lagu daaraa haddaad rabto inaad nolo samaysato xalay tagtay ilmu xalay xalay tagtay ilmu